xalay waxa ka dhacday magaalada Hargeysa masiibo aad u weyn oo ah masiibo qaran waxa gubtay suuqii ugu weynaa ee Hargeysa waxaanu nahay dad islaama diinteenuna waxay sheegtay in islaamku inuu isu gargaaro iscaawiyo waxaan u soo jeedinayaa shirkadahan aan haddii la joogno ee Faynuun iyo Tawakkal iyo shacabweynaha reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool inaynu u diyaar garowno sida aanu ugu gurmeen lahayn walaalaheena reer Hargeysa waayo dad islaam ah baynu nahay dad kala maarmamanihiin masiiba ku dhacday masiibada waxaan u baahanahay inuu gacan ka geysino waxaan u soo jeedinayaa mar labaad shacabka reer Laascaanood inaan u diyaar garowno gudiyo u samaysano sida aanu masiibada Hargeysa ka dhacday aynu gacan uga geysan lahayn dadka walaalaheena masaakiinta ee dhibta ku dhacday innagana waxa la inooga baahan yahay inaanu taxadarno oo aynu ilaashano suuqyadeena oo aynu ilaashano wadooyinka xaalay masiibada ugu weyn waxaa sababay wada xumo suuqa meel laga soo galaa la waayay marka waxaan u baahanahay inaanu inaguna ka taxadarno aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu ta'ala bishir barakeysanayd Ramadaan baa inoo bilaabatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyo iyo khayr in Ilaahay ugu dhameeyo